تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا دويد هذه قبل ما ترين منها بين عليه واتان كها ترين مرتدة وبتسك يدي هو يا رتحي قبل وانك على يعني انسينا هذه يلا بقى دوم بتسلاتي على مريم munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo xiriyay tartanka hibada ardayga uu soo qaban qaabiyay dugsiga mustaqbal ee magaalada Burco waxana munaasabadan intii ay socotay ardaydaasi ay ku soo bandhigeen hibooyin kala duwan munaasabadan waxa ka soo qayb galay bahda waxbarashada gobolka Togdheer barasaabka gobolka Togdheer iyo masuuliyiin kale ciwaanka barnaamijka sida idinka muuqata barnaamijka waxa loo yaqaan al mustaqbal god talent barnaamijka bandhiga hibooyinka ardayda walaalayaal seen ognahay barnaamijkan muddo ayuu ka soo jiray iskuulka waxa la qabtay wareegii koobaad ama Israel reebkii koobaad maalintaas oo ahayd maalin khamiis ah waxa Israel reebka koobaad ka qayb galay arday dhan 87 arday oo reer mustaqbala 87 arday oo hablo iyo nababa isugu jira ardayda waxa ka soo baxay oo wareegii labaad uu soo gudbay 20 arday 20 arday khamiistii ku xigtay ayaa waxa loo qabtay sareebreebkii labaad taas soo gudbay oo ku guuleystay barnaamijka sanadkan arday dhan 29 arday intii kale way wax weyn nasiibku u saamixi waayay inay soo gaaraan finalka iyo halkii u dambeeyay insha Allah taala waad arki doontaan bandhigyadoodii oo wax weeyay idin sharaxi doonaan halka inaga muqdaana way iskuulkeeni oo primary secretary ba isku jira oo aan ka dhinnin hal wax Today I am here to share my views about the value of time. Before starting my speech, we should all know what is time, first of all. Second of all, we should all know the importance of time. Third of all, we should all know the wastage of time. Time is the most important factor for the progress for the human beings. Time is running continuously. runtii markii ardadaas intaan isu nimid ardadaas tartankoodii aan u dhageysanay waxay soo saareen aan u eegnay lama filaan bay nagu noqotay sarax in marka maskaxdaas iyo aqliga la hormariyo oo maamulka iyo macallimiintu ay ka shaqeeyaan siday dadka u hormarin lahaayeen waa fariin aan diray mustaqbal good talent baad uu arkay barnaamijkeen in maanta waa mashruucu in hibada ardayda mustaqbalay leedahay ay maanta soo bandhigaan taas waxay ka tarjumaysaa marka in ardayda mustaqbal dhigata ay tahay arday runtii muhiim ah oo ardaydii ugu muhiimsanayd ee gobolka qayb ka midii ama intoodii badnayd ay mustaqbal timid sida aan arkayo si ay u noqoto aqoontii mid shaamil ah oo iskuulka mustaqbal dhinac walba uu maartay ardayda uu ka dhisayo sidaas ayaan insha Allahu ta'ala ka rajaynaynaa hal wadanka guud ee maxay ahayto ee dugsiyada mustaqbal runtii waa arrin iskuulka mustaqbal ugu aara arrintani waxaan filayaa waa iskuulkii ugu horeeyay farsamadan oo kale ardaydiisu soo bandhigto aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga mustaqbal ee sida wanaagsan runtii u soo diyaariyay ardaydan maanta hal abuurka qiimaha badan ee waxyaalaha kala duwan ee ku soo bandhigay diyaariyay oo soo tarbiyeeyay oo runtii inay halka maanta soo gaaraan iyagu sabab u ahaayay Ilaahay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa doorkooda iyo waajibkooda bay guteen jazakumullahu khayran gabagabadii waxa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu gudoonsiiyay ardaydaasi waa maxamed bulshaawi wararka telefishanka MM Burco National Electronics waa hoyga agabka elektroniga National Electronics waa dooqa dadweynaha wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir telefoonada shaashadda ka muuqda